السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضي الكسو دواد برنامج كان يفتين كسلام كأو برنامج تحنا أو هبين والبوخت كانوا كلا كدا وطان سومالي جنرال برنامج كان يفتين كسلام كأي وحا إنو داد هي شيخ محمد إبراهيم شكول أو إساقو برنامج كان يديسو قدبيا برنامج كان نان تدواد كان وحا أنو كويق دونا وام حي دلاقة أما فروتان كأو ونغن دونو موضوعينا مانتا أينو هل كان يدكسو جيدين دونو إن شيخ محمد كسو دو برنامج كان قرين وام حي دلاقو أما فروتانكو. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، طلاق وحوي عقدك أما شيسكي زواجك جورك أو لفرة لكلا فرة أو لباب إيو ومركا أنك وكل واقو أما قاضي وحكومة ومركا كلاتك ويمادو لا بد قف كلاتك النوع عاصع يا طلاق ليلة هذا ومركي صبر كصعود أما هذا محاكو له هذا أي عداتو إن أي سندت كرير كسي وذا رقم كرين لا يسكون الراعو إن أي تهاي فرتانكو سدنا إن أي تهاي سد حلق كوشرت أما سد أو خير كبدن oo reerkii iyo noloshii reerku ayna sii jiri karin falka dhaca ee guriga lagu baabiiyo qoyskii lagu dumiyo baa waxa la yiraahdaa talaaq fil islaam. Sheekh Maxamed oo maasan in bal maxay tahay waxyaalaha inta badan sababa talaaqa ama furitaanka? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, waa badan yihiin waxyaabaha talaaqa sababa, aad bay u badan yihiin. Laakiin haddaan dulmarno dhowr qodob oo kamid ah, waxaa kamid ah labada qof oo isfahmi waaya marka ugu horeysa ayaa ugu daran oo faariq ama kala duwanaansho uu jiro labada qof. Faariqaas ama ha noqdo xagga mabda'a labada qof iyo waxay rumaysan yihiin, xagga qiyamka waxyaabaha qofkan la qiimo leh iyo waxa maaragtay qofkan kale aan maaragtay agtiisa qiimo ka lahayn oo qofkan la weyn baa jira. Kala duwanaanshaha maxaan ku yidhaahdaa cilmiga, kala duwanaanshaha da'da, waxyaaba aad u fara badan baa keeni kara. Laakiin waxa weeyaan waa labadii qof oo isfahmi waaya asbaabo waxyaaba ay rumaysan yihiin awgeed ayaa kow ka ah. Waxaa ka mid a labada qof midkood oo ka gaabaya xaqii qofkii hore qofka kale uu ku leeyahay. Horey waxaynu uga soo hadalnay xuquuqu zawjayn wax la yidhaahdo. Haddii ninku xaqa lagu lahaa haweenadiisu ay ku lahayd uu fulin waayo, marka waxaa imaanaysa dalaaq baa imaanaya oo ilaan xuquuq baa jirta. Xuquuqdii haddii la waayo marka waa in mataqaan, ama haddii haweeneedu xuquuqda lagu lahaa ee ninku ku lahaa ay fulin weydo mataqaana, oo midkood uu ka gaabay waajibkii iyo xuquuqdii saarnaa, maxaan ku yidhahdaa iyadana dalaaq baa imaanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenaya qofka oo maxaan ku yidhaahdaa qofkii naca uu la noolaa asbaabo waxay dooniba ha keento keeni kara inuuna qofkii u dulqaadan karin oo uusan qofkii sii hayn karin. Asbaabo jira oo mataqaana kala duwan ba ayaa asbaabo ah. Maxaan ku yidhaa waxaa ka mid a haddii mid ka mid a waliba ninka badanaa u badan uu mukhadaraad isticmaalo sida qaadka oo kale oo haweenadiina ayna raalli ka ahayn ama daroogada ama khamrida, marka dambe waxay keenaysaa buuqa iyo iska horimaadkaas iyo dagaalkaas, burburkii reerka iyo dalaaqii. Waxyaabaha marka la fiiriyo ixsaayaadka ama statisticska waxyaabaha dalaaqa keena waxaa ka mid a markii la baaday in badan oo ka mid a dad balwad leh oo balwaddii markaa reerkii uu dumiyey oo ama biilkii uu cunayo oo reerkii ay gaajoonayaan ama maskaxdiisi uun joogin oo falal aan munaasab ahayn ay ka dhacayaan ama sumcaddii iyo sharaftii oo hoos u dhacaysa. Waxaa ka mid a inay dad arrimihii guriga soo galaan oo mathalan dumarkaoo kale gabdho intay u yimaadaan ama haween kale ay ninkii ku diraan ninkeeda ay ku diraan oo ay mataqaanaa been uga sheegaan oo ay naagtii ama gabadhii dareenkeeda kiciyaan oo ay dhahaan na ninka maad saa ku tiraahdo saa ku tiraahdo iska celisido waxa weydiisatido waxa magaranaysa, ama ninkii oo wax looga sheego aan sax ahayn reerkiisa oo been ah looga sheego oo markaa isagii halkaa dagaal ka bilaaba. Waxaa ka mid a mararka qaarkood inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku imtixaano inay ubad aysan helin oo markaa ay isugu samri waayaan ubad la'aanta, iyaduna waxyaabaha dalaaqa keena ayay ka mid tahay.
في بعض الحالات دتك عن علمي يا قرشاد الله هين انه وحا كميده اني هدي مثلا لا جعلان الله هين غبدو اني ويلال دشو اني هدي غبد بدل دشو اما غبد كليا دشو او كله لكن دتكاسي وا دتك رنتي ان علمي يا عقلي تونا ان لهين بان اورن كرا وحا كميده دتك او ان غرانينن عاقبه حمده ارنتنا اي لاده او كو دغدغي انا طلاقي افكو كساريه اما هويندي وحا مركي نيكي مرمان با ور فرب لاده ورقديده اسي ama ninkiiba maxaan ku jiraahdaa waxa iyo waxa hadaan sameeyay wallahi waan ku furay oo furaynku wuxuu noqday wax nooc ama tahdiid oo lagu kala argoosto iyo furay waan ku furay marka waxyaabahaas ayaa u badan waxyaabaha ma aragtay talaaqa kaana hadii aynu in barnaamijkeena ugu dagalno in maxay shariicadu ka qabtaa talaaqa marka in uu yimaado bismillaahir rahmaanir rahiim shariicadu runtii talaaqa aad bay uga dayrisay sidaan tilmaamayna waa la ogolaaday markii de wax xal kale la waayo lama dhahayo sida kristaanka weligii isma furi kartaan laana islaamku waxa la doonayaa qofka hadii makhraj kale iyo dariiq kale iyo exit kale la waayo oo kaas uu noqdo dariiq kale iyo banaan dee waa dadkii in loo kala fudeeyaa wey runtii mararka qaarkood haddaad aragto dadka qaarkood xaaladda iyo nolosha ay ku jiraan waxa u dhaanta dalaaq iyo furniin yacni sida isugu xadgudbayaan sida isu dulminayaan dalaaq baa u dhaama laakiin dalaaqa sharaacadu aad iyo aad bay maaragtay inooga joojisay ama u mancisay marka dalaaqa sharaacadu way banaysay laakiin way ciriirisay shaydaankuna runtii waa waxa ugu faraha badan ee uu raadinayo xadiis saxiixa oo imaam muslim soo saaray wuxuu leeyahay nabigu sallallahu calayhi wa aalihi wasallam shaydaanku wuxuu dirayaa saraayadiisa kooxihiisa iyo askartiisa iyo sahankiisa uu dirayaa markuu diro ayaa waxaa dhacaysa buu yidhi waxaa ugu dhowey nabigu sallallahu calayhi wasallam faaqramuhum ilayhi manzilatan acdamuhum fitna wuxuu ugu jecel yahay midka ugu fitnada badan aad wuxuu soo kharibiya dadka aada isugu soo dira ilaa mid uu ka yimaado yidhah saay saasaan sameeyey hebel baan khamri soo cabsiyey hebel baan maxaanku ilaha sino ku riday hebel baan xoolo hebel baan dhiig ku daadiyey oo qof walba maaragtay markaas wuxuu ku leeyahay maa sanacta shay waxaas wax weyn maaha aad samaysay ilaa uu uga yimaado mid dhahaya farraqtu waxaan kala farqiyo kala kaxeeyey hebel iyo xaaskiisa markaasuu aada ugu farxayaa oo uu soo dhaweynayo lay anta ninkaan rabay waa adiga markaasuu mucaanaqaynayaa oo uu maaragtay ha garaynayaa marka halkaa waxaad ka garanaysaa waxa ugu weynee shaydaanku raadinayo ee dembiyada uu dadka ku radeeyta ugu weyn waxa weeye inuu reer dhisnaa maaragtay uu dumi taasuu nabigu inoogu sheegayaa marka in laga fogaado arrinta iyadaa waxaa kaloo rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka sugnaaday inuu yidhi maa khalaqa allahu shay-an abgad ilayhi min alطalaaq ma jiro wax ilaahay abuuray oo ilaahay ka necab yahay طalaaq wax ilaahay baneeyey oo ilaahay طalaaqa uu ka necab yahay ma jirta buu leeyay nabigu sal اllahu عalayhi waalihi wasalam waxaa kale oo axaadiista tilmaamaysa arrinta culayskeeda ka mid a inuu nabigeenu sal اllahu عalayhi waalihi wasalam uu leeyahay ayumaa imra'atin sa'alat haweenay kasta oo ninkeeda weydiisata sa'alat zawjaha طalaaq min gayri ba'sin iyadoo aysan dhibaato jirin quman yacni dadku waa isku dhacaan oo nin iyo naag waa inagu xanaanaco lamaha nabadna waxyaabo keeni kara inay dadku iskhilaafaan oo waa lakala aragti duwan yahay oo lakala caqli duwan yahayo waxyaaba badan baa iska jira laakiin iyadoo wax weyn uuna jirin ba'si uusan jirin wax ba'as uusan jirin faxaramun calayha raa'ixat aljanna waxaa ka xaaraana buu yihi nabigu sallallahu calayhi waalihi wasalam carafta jannada yacni jannada ma gelayso uma dhowaan iska daa inay gashee xataa udgoonka jannada ma helayso inaa haweenaydu dhahdo ninkayga fur halkaa warqadayda dhig inay dhahdo iyadoo sabab rasmi ah oo keenaysa arrinta aysan jirin maaragtay iyadana waxyaabaha xadiis rasuulka sal alay slam ka sugnaaday weeye waxaa kale oo nabigu sal alay wasalam inoo sheegay in dad ku xadgudbay طalaaqa markii loo sheegay rasuulka sal alay wasalam wuxuu leeyahay maa baalu axadukum muxuu yahay dadka ama midka idinka idinka mide yalcabu bixuduud illah ku ciyaaraya xuduudda ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhahaya qad طalaqtu waan furay qad raajactu waan ku noqday dadka saa dhahaya maxay yihiin ayulcabu bikitaabi illaahi tabaaraka watacaala ma kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ku ciyaaraysaan wa ana bayna adhurikum anugu weliba idin dhex taagan oo idinku dhex jira oo nool baad rabtaan miya inaad kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku ciyaartaan markaasaa nin saxaabada ka mid a hadalkii rasuulka sal alay wasalam runtii aada iyo aada intuu u saameeyey ayuu wuxuu yihi rasuulka ilah ma dilaa ninka waxaa samaynaya aan dilo nabigu waa ka maniciyey oo wuxuu yidhi ha dilin ma jeclayn dadka in la dilo nabigu sal alay wasalam iska daa nin arrintaa ku dhawaaqay xataa munaafiqiinta
ayuu dhihi jiray yaan maaragtay la dilin ayuu dhihi jiray rasuulka sallallahu calayhi wa aalihi wasallam si aan loo dhihin nabi maxamed asxaabtiisa iyo raggii suullaayaa si aan lay dhihin marka runtii sharaacadu aad bay uga dadka yani jidadkii oo dhan way soo yaryaraysay si uuna dalaaq leann ahmiyadda sii jiritaanka qoyska ayaa diinteennu muhiim u ah oo aynu garanaynaa marka taasna intaasay sharaacadu ka tiri haddii aynu gudubno mawduuceenan su-aasha xigta sidee ayay tahay in dalaaqu uu dhaco ama waa maxay dalaaqa sunnada waafaqsan iyo midka bidcada ah aan shareecada waafaqsanayn dalaaqa midna waa dalaaq la rabo in la waafajiyo diinta ilaahay kitaabka ilaahay iyo sunnada rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo dalaaqa sunniga ah midna waa dalaaqa bidciga la yidhahdo ama dalaaqa shareecada khilaafsan laakiin uu dhacaya isagoo sharaacadii khilaafsan haddana haddii la sameeyo uu dhacaya dalaaqa saxda ah waxa weeyaan inuu ninku haddii ay maaragtay ka soo dhammaato oo uu go'aansado inuu xaaskiisa furo inuu furo iyada oo caado ka qubaysatay isla markaana uusan u galmoonin fahmaysaa soo maa haal dalqana inuu ku furo markhaatina inuu u sameeyo afartaa qodob weeye dalaaqa sunnada ah waa maxay waa in uu mataqaana waa inay gabadhu caado ka qubaysatay welina uusan u tegin hadday caado ka qubaysatay oo markaa u tegay waxaa suuragala gabadhii inay wax ku tageen oo ay uur leedahay baa suuragala marka waa iyada oo maxaan ku yidhaha caadadii ka maydhatay isla markaana weli uusan u galmoonin oo markaa boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waxay u badanta boqolkiiba boqol inaysan uur lahayn midda kale maaragtay meesha ku jirta waxaa weye hadday gabadhu caado qabto xaaladeedu way ka duwan tahay xaaladaha kale marka waa gabadhii oo caado ku dhacday oo maxaanku yidhaahdaa ka qubaysatay oo uusan u galmoonin markhaatina uu u sameeyey haal dalqana uu ku furay dalaaqaasi waa dalaaqa sunnada rasuulka sallallahu calayhi wa aalihi wasallam waafaqsan dalaaqa bidcada ah waxa weeye inuu gabadhii xilli alle xilligu raba iska furo ama caadaha qabto ama mataqaanaa yaysan qabin ha yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaa laba dalqaan kugu furay saddex dalqaan kugu furay ama markhaati la-aan u furo dalaaqa noocaasi waa dalaaq shareecada khilaafsan weeye su-aashu marka waxa weeye dalaaqaasi ma dhacay mise muusan dhicin wuu dhacayaa dalaaqu laakiin qofkaasi waa qof xuduuddii ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabay weeyaan oo culimmadu way isku khilaafsayn lakin sida raajixa waxa weeye hadduu ninku xaaskiisa furo iyadoo caado qabta dalaaqu waa dhacaya haddii uu ku dhawaaqo maxaan ku yidhaahdaa dalqad wax ka badan iyadana dalaaqi uu dhacaya waxaa la isku haystaa waxa weye hadduu ninku xaaskiisa ku yidhaha saddex dalqaan kugu furay maxaan ku yidhaahdaa saddex dalqaan ayaa laga soo qaadaya oo khalaas waa uga dhammaatay lakin dalaaqu sidiisaba waa saddex weeyaan ilaahay baa inoo sheegaa dalaaqu marlataan dalaaqa rajciga ama la soo ceshan karo waa labo adalaaqu maratani fa imsaakum bimacruufin oo tasriixun biixsaan mar saddexaadka marka ama waad haysanayo ma furaysid ama way kaaga dhammaatay oo mar dambe dib rajactu uma odhan kartid weeye marka hal dalqo miyaa loo xisaabinayaa ninku markuu xaaskiisa ku yidhaahdo waan ku furay ama labaan kugu furay ama saddex baan kugu furay ama toban baan kugu furay ama intuu yidhah waan ku furay rajactu baan ku yidhi waan ku furay rajactu baan ku yidhi waan ku furay isla fadhigii isla meeshii waxaa laga soo waa masale khilaafi ah masaladaasi oo culimmada qaarkood waxay leeyihin hadduu saddexdii furo saddexdiiba way dhacday waa say u dhacday naagtaasina ama haweeneydaasina xaaraan bay ka noqonaysaa weligii yaali xataa yankixa zawjan khayra ilaa uu nin kale ka guursado iskii u guursado ma aha maxlal maxlalku waa maxay ii xalaalay weeye nin la leeyahay lacag baan ku siinayaa niyo islaantii baa kala tagnayoo waxaan doonayaa inaad ii yar xalaalayso kadibna markaa nabigu sal alla slam wuxuu ku tilmaamay ataysa almustacaar yacni orgihii lasoo kiraystay yacni qoodhihii orgigii ee lasoo kiraystay ayuu ku tilmaamay waana xaaraan rag badanna dhibaata ku dhacday oo qisooyinka dhacay waxaa ka mid a nin intii uu lacag bixiyey yidhi haweeneydii ii guurso ii fur markuu guursaday kii ku boodo yidhi orax mataqaana furi maaye oradi dhaaf oor xaaskaygii weeye hadda lacagtiina waa laga cunay marka taysal mustacaarka lama ogolo haddii laakiin gabadha iyadoo ninkii ay kala tageen oo uu furay kadibna nin kale ay isguursadeen oo ninkii dambe ay isfahmi waayeen iyadoo markaa mataqaanaa diyaar ah oo nindoono iskeeda isaga joogtay iyo isagii hadday ishelaan way isku noqon karaan markaas oo ilaahay iswaafajiyo
marka waxa weeyaan dalaaqa sunnada ah iyo dalaaqa bidcada ah waa sidaas weeyaan. Sheekh Maxamed, haddii taas aan su-aal yar kaa sii weydiino, eregan saddexdii baan kugu furay uu si toos ah wax u cadaystay bulshada Soomaaliyeed oo nin walba mar qaar markuu soo hadal qaadayo wuxuu leeyahay saddexda waa inuu israaciyo baa afkiisa ka soo baxaysa. Sidoo kale waxaa jira dalaaq inta badan dhaco labadii qof oo kale maqan oo qolana dibaddii jirto qolana gudihii joogto oo kale macnihii inay isfuraan arrimahaas oo kale bulshada Soomaaliyeed. Horta dalaaqan laleeyahay saddex baan kugu furay, dadkaasi waa dad ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo xuduuddiisii tallaabay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaaa fatalliquuhunna liciddatihinna waaxsu lciddata wattaquu llaha rabbakum. Dad haweenka furaysaan nebi maxamedow fatalliquu ciddadooda ku fura, ciddaduna waa sida hadda aynu sheegnay, waa qaabka hadda aynu sheegnay wey, waxsu lciddata wattaquu llaha rabbakum, ilaahay ka baqa oo arrintaa ha ku xadgudbina. Laa tukhrijuhunna min buyuutihinna, gabdhaha markaad furtaan gurigooda ha ka saarina. Walaa yakhrujna, iyana yayna ka bixin. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubiyin, ilaa ay faaxisho weyn ay ku dhaceen ma ogiye. Watilka xuduud ullah, taasi waa xuduuddii ilaahay idiin jeexay. Waman yatacadda xuduud allah, qofkii xuduudda ilaahay ku xadgudba oo ilaalin waaya, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey qofkaas. Masalada markaa ku saabsan dalaaqa lagu ciyaarayo ee saddexda lagu dhawaaqayo, masaladaasi masalo aan fiicnayn weeye. Dadkuna waa inay ka waantoobaan oona ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan. وتلك حدود الله من الله سبحانه وتعالى حدود إلهي ويهي تاسي. ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه, قفك حدود إلهي كحد قدبنا نفتي سود ذلمي قفك أسي ودباته وين سوق يستيب لي الله تبارك وتعالى. مركا هذا المركا كهذا المسألة ذا يضع أو هذا يصدح الله وفر ومدع واتي المعنى وحن لو مسألة خلافية علماء جمهور تأوحى قبان إن هدون نكو صدح قد واقع أي سيد قد واقع أي تحن. Laakiin dad baan oo culimmadii salafka ka mida iyo weliba culimmada dambe mutaakhiriinta qaar badan oo ka mida waxay qabaan in hadduu saddex ku dhawaaqo iyo laba hadduu ku dhawaaqo iyo ka yar iyo ka badan hadduu ku dhawaaqo hal dalqo in laga soo qaadayo. Leanna dalaaqu sidiisaba waxaa loogu talagalay saddex dalqo oo kala dambeeya oo mataqaanaa kala duwan inuu ahaado. Waqtigii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo waqtigii Abubakar iyo waqtigii mataqaanaa Cumar ibnu Khataab radiyallahu anhu qeyb ka midana sidaasuu dalaaqu ahaa. Kadib markii dadkii ay warkii badiyaan oo ninku uu la bilaabay in saddex baan maaragtay kugu furay ilaa saddex dalqaan kugu furay, ayuu Cumar yidhi dadka waxay rabaan maan siino. Marka culimmada waxay leeyihiin waqtigii Rasuulka iyo nusuustu waxay muujinaysaa dalaaqu inuuna wada dhici karin oo hal dalqo uun laga soo qaadayo ninku halkii mar ee uu furo reerkiisa, halkii mar ee uu furo reerkiisaba in hal dalqo laga soo qaadayo. Marka waxaan odhan karaa taas waa sida dalaaqa. Marka inta su-aashaaday ahayd goormuu rajactu odhan karaa, rajactu wuxuu odhan karaa laba shardi bay leedahay rajactu. Midi waxa weeye waa in gabadhu ay ciddadeedii ku dhex jirto. Masalan haweenka marka la furayo ciddada waynu ku hadli doonaa saddex bilood ama saddex caada inta la iska dhaqayo ama way kala duwan yihiin xilliga iyada ah ciddada ama periodkaas gudaheeda waa inay tahay markuu horta rajactu leeyahay waa kow. Labo waa inuu yahay dalaaqii soo noqodka lahaa oo uu xabadii ugu dambeysay dalqadii ugu dambeysay uun ahayn. Dalqadii ugu dambeysay hadday tahay waaba ka xaraamay noqonaysaa rajactu ma odhan karo. Marka labada dalqe ee hore laba jeer oo hore hadduu mar koowaad hadduu furay iyadoo weli ciddadii lagu dhex jiro cuddadii uu haystay ee uu odhan karay dib baan ugu soo noqon karaa, marka rajactu buu leeyahay. Mar labaad hadduu furo oo weli aysan ciddadii dhammaanin saddexdii quruu ama saddexdii caada ka meydhasho ama saddexdii bilood gudaheeda ayuu wuxuu odhan karaa rajactu. Inuu markhaati u sameeyo ayaana fiican oo sunnada waafaqsan. Marka taana rajactuna labadaa jeer weeyaan xilliga ciddada ah iyo inuusan ahaanin dalaaqii kama dambaysta ahaa ee baa-inka la odhan jiray ee kala taga ahaa weeyaan. Sheekh Maxamed, maxay tahay ciddada ama xilliga ay sugayso haweenadu ama ninku uu ku noqon karo ama rajactu oran karo? Ciddada bifadli illahi wakarami horta qur-aanka inoo caddeeyey oo waxadda muran la gelin kara ma aha. Waxaa weeyaan ilaa dhowr nooc weeye dumarka u qaybsamaan. Masalan waxaa jira dumar gabadh la guursaday oo ninkii guursaday oo markiiba ay kala tageen isagoon u galmoonin, waxbaa dhacay ama waa la isfahmi waayey ama xaalad baa timid, wuu guursaday isagoon weli far saarin ayaa dalaaq meeshii yimid.
taa iyadaa ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka hadlay wuxuu yahay ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaat gabdhaha mu'minaadka haddaad guursataan uma طalaqtumuuhunna ood markaa furtaan min qabli an tamasuuhunna idinkoon weli taabanin famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha wax ciddo ay tirsanaysa gabadhaasi male ilaa ciddada waxaa loogu talagalay gabadhii in caloosheedii wax galeen iyo in kaleyana u rada in la ogaado gabadhan mamaa taabanba marka hataa iyadu waxa weye waa midda koowaad oo haddii haweenay uu ninku guursado isla markaana uu dalaaq yimaado gabadhaas markaa uuna far saarin wax ciddaa oy tirsanaysa mar maalinka ku xiga markuu dalaaqii dhaco waa la guursan karaa waa kow haweenka siday u badan yihiin oo ah midda labaad oo haweenka caadadu ku dhacdo haweenka boqolkiiba waxaan odhan karaa 8 waa kuwa caadadu ku dhacdo waxayna caadadu ku dhicin oo keliya markay gabadhu yartahay weli caada ayna gaarin way jiraan gabdho la qabo weli caadadii aana ku dhicin ama xilli caadada ay ka go'do oo da ay gaaraan laakiin fatrada ugu badan ee qoysasku waxa weeye waa xilliga haweenka caadada ay helaan marka kuwaana ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay wuxuu yidhi mutallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna 3 quru haweenka la furay waxay sugayaan oo ciddadoodu ay noqonaysaa 3 quru qurugu waa maxay waa inta gabadhu caado ay ku dhacayso caado ay ku dhacayso oo ay ka meedhanayso ma aha 3 bilood farqi baa u dhexeeya inkastoo caadada dumarka ku dhacda ay bishii mar u badan tahay haddana waxaa jira dumar bishii 2 jeer caadada ku dhacda waxaa kaloo jira qaar 2 bilood ama 3 bilood mar ay caado ku dhacdo waxa la xisaabinayo waa caadada weye marka taa in la fahmo weyaan marka caadada waxa la xisaabinayo marka 3 caado ayay gabadhii tirsanaysaa ay ku dhacday caadadii baa ku dhacday way ka meedhatay haddana caadadii baa ku dhacday way ka meedhatay haddana caadadii baa ku dhacday way iska taahirisay intaa wixii ka dambeeya gabadhaasi waa fasax laakiin muddadaasay sugaysaa ninka muddada gudaheed hadday dalaaqii koowaad iyo dalaaqii labaad uu yahay ninku markaa rajactu uu odhan karaa marka ciddada haweenka caadadu ku dhacdo waa 3 quru buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira haddana haweenay maxaan ku yidhaahdaa caadada maxaan ku yidhaahdaa ayna ku dhicin gabadh yar baa nin guursaday oo weli caadadii aana ku dhicin waxaa la mida mid caadadii ka go'day oo xilli waxaa jira caadada haweenka ay ka istaagto oo markay xoogaa sanado gaar gaadhaan taana ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay wuxuu yihi wallaa iyo isna min almaxiid min nisaa'ikum in irtabtum fa ciddatuhunna 3 ashhur wallaa i lam yixidna waxaa weeyaan gabdhaha caadada aynu ku dhicin waxay sugayaan 3 bilood ilaan caado la tiriyo mala hadda bil baa marka hadda la tirinaya bilaa la tirinaya 3 bilood haddii ninkii gabadh caado aan ku dhicin ama aan caadaba kuma dhicinba asal ahaanba waa iska imtixaan oo dhici karta ama aan mataqaanaa caadadii weli u imaanoona ku bilaabanin iyo maxaan ku yidhaahdaa wallaahi lam yaxidna iyo kuwa aan hadda kabacdi dhiig ku dhicin oo caadadii ka dhammaatay 3 bilood bay marka weeyaan ciddadoodu marka 3 bilood gudahood hadduu talaaqii koowaad yahay iyo hadduu talaaqii labaad yahay intaba ninku rajactu buu odhan karaa isagoo markhaati u sameynaya oo waan ku noqday xaaskaygii dadkii ehelka iyo qaraabada ahaa ayuu u sheegaya waxaa jira haween haweenay uur leh haweenay uur leh ma la furi karaa mise lama furi karo waa la furi karaa ciddadeeduna waxa weeye intaa ay ka dhalayso ayay tirsanaysaa ilaahay baa inoo sheegay wuxuu yidhi waa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna haweenka uur kale ajashooda iyo ciddadoodu waxa weeye inay ka dhigaan intay ka dhalayaan haddii markaa ninkii haweenaydii oo markaa uur yar loo bil oo bil ah uu furo 9 bilood baa markaa ninka ay mas-uuliyaddiisa ay ahaanaysaa gabadhaasi ay ninka u xayirnaanaysaa oo ninkaas ay mataqaanaa sugaysaa oo uu dhihi karaa rajactu haddii iyadoo ciiraysa oo 9kii gashay uu furo oo markaaba ay dhasho waxa weeye halkaa ciddadeedu waa ku dhammaatay gabadhii marka ciddadu markay dhammaato marka maxaa u bannaan gabadhii waxaa u bannaan haddii labada dalaqa ee hore uu yahay waxaan ka hadlayna waa laba dalaqada 3aad ee dambe iyadu waa tii waa ka hadal male hadday ciddadu dhammaato oo weli ninkii iyo haween ninkii iyo gabadhii ay weli dan iska leeyihiin way u bannaan tahay inay isguursadaan
ilaa dalqadii saddexaad oo nin inuu meesha soo galo looma baahno. Dalqada koowaad iyo dalqada labaad haddii waqtigii ka expire garoobo, waqtigii waa la siiyey, waqtigii waa ka expire garoobay. After the expiry date haddii ay weli damac isaga sii jiro way isguursanayaan. Ofirsaad isku noqonayaan kuma dhihin, way isguursanayaan. Oo guurka maxaa lagu yaqaanaa? Mahar. Maxaan ku idhaahdaa wixii guurka lagu yaqaanay weligii hawshii aynu horey uga soo sheekeenay ayay samayn karaan. Hadday laakiin xilliga ninka jaaris buu ilaahay subxaana wa tacaala siiyey inuu ku noqdo. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay inaysan guriga ka bixin oo ay guriga gabadha ciddadeeda ku qaadato, ciddada soo noqod kale inay guriga laa tukhrijuhunna min buyuutihin, gurigooda yana ka bixin, iyadoo gabadhii furan bay gurigeeda joogaysaa. Yaa laga saarin gurigooda? Laa tukhrijuhunna, ka saarina, walaa yakhrujna, iyana yana ka bixin. Waxa weeye, waxa arrintan loo sameynaya waxa weeyaan lacala allaha yuxdiisu bacda dalika amra, waxaa suuragal in la isu soo xiiso oo mataqaanaa khilaafkii iyo culayskii intii la iloobo laysu soo hiloobo oo dib la isugu soo noqdo ayaa suuragala. Marka dabcan way ka furan tahay oo mataqaanaa muddadaas ilaa intuu rajacdu ka odhanaya waa iska xijaabaysaa waa hakada. Waxaa kaloo jira oo iyaduna meesha ku jira haweenayda maxaan ku idhaahdaa laga dhinto, oo haweenayda hadduu ninku ka dhinto iyana cidday tirsanaysaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala bay noo sheegay oo wuxuu leeyahay waladiina yutawafawna minkum, kuwa idinka idin ka mid a la ofsanayo, wayadaruuna aswaajan, oo xaasas ka tegaya, yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra, afar bilood iyo toban habeen bay sugaysaa gabadhaas oo ciddadeeda tirsanaysa. Yacni waa inta haweenka asayda ay qaadaan wey. Marka afartaa bilood iyo tobankaas waxa weeye ninkaas lama filayo inuu ninkii soo noolaado, dabcan waa la ogyahay, laakiin inuu uur ama ku soo baxo ama xuquuq kale ay soo baxdo ama wax kale ay caddaadaan ayaa loogu talagalay arbacata ashhurin wa cashra. Haddii marka faidaa balagna ajalahunna, afartaa bilood iyo tobankaa markay dhaafaan, falaa junaaha calaykum fima facalna fi anfusina bilmacruuf, waxay sameeyaan marka wixii ka dambeeya. Oo marka hadday ninka iska guursato wax dhibaato ama laha, hadday dumaal tahay iyo haddii nin kale ay tahayba iyada choice-ka iska leh. Marka guud ahaan marka laysku soo celceliyo ciddada dumarka maxaan ku yidhaahdaa ay tirsanayaan, sidaasaan u qaybinaynaa insha allahu tacaala. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, waxaan hore usoo xusnay in loo baahan yahay markhaati xilliga furitaanku u dhacayo ama xilliga ku noqoshada. Maxay tahay ahmiyadda ku jirtaa markhaatigaas? Waa loo baahan yahay markhaati oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay wuxuu yidhi wa ashhidu dhawi cadlin minkum, laba markhaati oo cadaalad saaxiib u ah, dad cadaalad lagu yaqaano, dad akhyaar ah, hala mara geliya markaad furaysaan buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakadaalika marka uu ku noqonayo rajactu leeyahay waxaa weeyaan iyadana saasaa loogu baahayo. Laakiin su-aal baa meesha taalo ah, haddii uusan mara gelinin oo uu haweenaydii keligeed ku yidhaahdo waan ku furay, dalaaqaasuu dhacaya. Dad baa waxay ku mamarsoodeen markhaati, maana shiicada nimanka la yidhaahdo ayaa waxay aaminsanyihin inuuna dalaaqu dhacaynin haddaan markhaati la sameyno. Laakiin ahlusunnuhu sidaa ma aha. Ahlusunnuhu waxa weeye waa in markhaati loo sameeya, haddiise ninkii ay ku simi weyda markhaati oo uu dalaaqii ku dhawaaqo, dalaaqa isaga ah waa dalaaq dhacay weeye. Ama afka ha kaga yidhaahdo, ama warqad ha ku qoro, ama email ha ku soo diro, ama SMS ha ku soo diro. Haddii dhammaan wasaaisha wax lagu furo oo dhan, midday doona ha noqotee ee saxda ah, hadduu ku furo, hadduu markhaati u sameeya, hadduuna u sameynba, dalaaqii wuu dhacayaa. Wakadalika rajcada ama dib u soo noqoshada uu dib ugu noqonayo, iyadana waxaa munaasaba inuu dadka ogeysiiyo inuu ku soo noqday, maadaama la ogaa gabadha inuu furay oo markhaati loo sameeyey oo loo haystay gabadha inay ninkii kala tageen. Marka waxaa iyana meesha ku jirta inuu caddeeyo inuu dib ugu soo noqday. Laakiin hadduu ku soo noqdo yidhaahdo waan kugu noqday oo dib baan kugu dhaqanayaa, marka waxa weeyaan iyaduna waxa weeye wuu dhacayaa, bilaa markhaati buu dhacayaa. Markaan dalaaqi ka hadlayno, waxyaabaha iyaguna muhiimka waxa weeyaan maaha wax lagu ciyaaro, wax la isugu handada ma aha. Lianna nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay thalaathatun jidduhunna jid wa hasluhunna jid, saddex arrimood ciyaartooduna waa dhab weeye, dhabtooduna waa dhab, wax lagu kaftama maaha. Dalaaqa ka mid a marka wax la isugu booteeyey wax lagu. Waxaa kaloo muhiima dalaaqa marka laga hadlayo, goormuu dalaaq noqonayaa? Markii uu wixii cad yahay weeye, markuu dalaaq noqonayo.
niyadna uu leeyahay wixiina uu cad yahay curfiga ama dhaqanka meesha ka jira waxay dadku dalaaq u yaqaanaan oo uu yahay maalan meelaha qaarkood oo kale reerkii niyada dad gabadha ku tiraahdo ilxaqii biahlik waxa weeye waa ku furay wey laakiin meelaha qaar reerkii niyada waa reerkii niyada oo dee soo booqo oo maaragtay dalaaq looma ictibaarinayo marka xasba alcurf hadba dhaqanka iyo curfiga oo mujtamacaasi luqadiisa iyo dhaqankiisa waxa uu furriinka u yaqaano oo cad hadduu qofkii ku dhawaaqo marka wuxuu noqonayaa dalaaqaasi mid dhacay buu noqonayaa bilaa markhaati uu dhacaya laakiin sida sunnada aan tilmaanay markhaati baa loo baahan yahay oo wanaagsan markuu furay iyo markuu ku noqonaya labadaba gabagabadii barnaamijka bulshada soomaaliyeed oo maanta u badan ama uu ku badan yahay dalaaqa ama furitaanku in maxaad fursadan uga faa'iidayn kartaa wallahi runtii dalaaqu dhibaato fara badan buu leeyahay qof kastaa og saameyn badan buu ku leeyahay caruurta oo kale maala horta mujtamac oo dhan buu saameyn ku leeyahay saameyn xun buu dalaaqu mujtamaca ku leeyahay si gaara wuxuu dalaaqu ugu leeyahay saameyn caruurtii markii ay ninkii iyo reerkii kala tagaan caruurtii waxay noqonayaan sidii caruur aabala oo kale noqonayaan caruurta aabbay u baahan yihiin tarbiyeeya dhaqaalay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin caruurta marka aabbala-aanta soo kortay dabeecadaha iyo dhaqanka ay qaadanayaan hadhow mujtamacii bay ka mid noqonayaan mujtamacii dhan buu dhibkii soo gaadhaya gabadhii keligeed markii hadda intaasoo ilmo lagu furo waxa weeye dhib badan baa la soo darsay oo aynan wax taageera iyo wax support iyo aysan haysanin oo aabba aysan haysan ilmihii la garab qabto oo la koriya ama haddii ninku ilmaha uu haysto hooyo la-aan ilmo ah hooyihii iyo kalgacaylkii hooyada iyo naxariistii iyo daryeelkii hooyada marka talaaqu waa arrin aada u adag weeye arrin aada u dhib badan weeyaan oo marnaba aan wanaagsanayn oo inta indhaha laga qabsan karo inta laysu dulqaadan karo laysu dulqaato waxaan ku darayaa oo aada muhiim u ah ninku markuu reerkiisa furo inuu reerkii bilaa laga rabaa yacni waa waajib saaran wey waan furay iyadii caruurtii shaqo kumeli maya ilaa ilmahaasi ay cagahooda ku istaagayaan yacnii ay ka korayaan ay ka qaangaarayaan oo ay ka biilkoodii isagaa laga rabaa iyadana muddada ay ku jirto ciddada muddada ay ciddada ku jirto nafaqadeeda daryeelkeeda iyo deegaankeedaba iyada isagaa mas-uulka ah waa muddada ay ciddada ku jirto wey daryeelkeeda iyo hoygeeda isagaa mas-uulka ah maharkii baa laga rabaa daryeelkii iyo noloshii oo dhanna isagay saaran tahay markii ciddadu dhammaato hadday saa ku kala maqdaadana ciyaalka biilkoodu waa qasab wax lagu leeyahay wey maaha wax maaragtay walidaalika hadda dadka waxaad arkaysaa wadamada reer galbeedka oo kale waxa la yidhaha child support child support waa maxay waa waxay dowladdu xukumayso oo ninka mushaarkiisiibaa dowladdu bay qasab intay kaga goyso percentage baa laga goynayaa boqolkiiba konton ama boqolkiiba wixii mushahar ah markaasaa toos waxaa loo siinayaa hooyadii baa toos loo siinaya waa arrin ay xaq u leedahay weeyaan waa arrin ay xaq u leedahay haddiise isagu uu ma taqaanaa intuu nin wanaagsan noqdo reerkii iyo ilmihii uu sidii ku biilo caruurtan isagaa dhalay ma garatay waxa ay kala tageen waa gabadhii weeye marka mas-uuliyaddii biilka ilmaha waa mid saaran weeye ilaa ilmaha xilligii ay qaangaarayeen ama isku filaanayeen laga gaadhay marka taana qodob muhiima weeye oo mujtamaca soomaaliyeed ka maqan oo ninku marxa weye markuu gabadhii furo iyadii caruurteediiba wuu iska iloobayaa waana arrin aan wanaagsanayn waxaa kaloo muhiima waxa uu siiyey inuusan dib ugaga noqon kama noqon karo mar hadduuba siiyey ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay wax badan wa aataytum ixdaahunna qintaaran yacnii wax qintaar waa xoolo badan qofaas yaad siiseen yani lagalama noqon karo waxaad siisay hadda waan ku furay waxaygii waan la noqday may mar haddaad hore u bixiso haddaadan bixinin waa meesheeda laakiin wixii aad siisay dib ugalama noqon kartid iyada aad siisay dib ugalama noqon kartid waxaa loo baahan yahay oo salafkii ka sugnaatay inay dad sharaf lahaayeen oo karaamale oo markii reerka ay kala tagaan ay mar walba ku dadaali jireen inay wanaajiyaan oo mataqaanaa maaratay leana waa gabadhan waa caruurta hooyadoodu waa hagaag daawadayaal intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijka iftiinka islaamka oo idin daadihiyo sheekh maxamed ibraahim shakuul haddaba daawadayaal barnaamijkeena dambe waxa aad kaga bogan doontaan mawduucyo ay ka mid yihiin ninka naagtiisa ka dhaarta inuu u galmoodo isagoo awooda ama quudin waaya ama deegaan siin waaya isagoo awooda maxay tahay xukunkiisu sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan fasaqa waxaa kaloo ku jira ninka naagtiisa sina ku sheega muxuu noqonayaa xukunkiisu sidoo kale khuluqa ama isfurashadana in barnaamijkaas ayaad kaga bogan doontaan hamoogananina waa barnaamijka iftiinka islaamka iyo somali channel oo aad ka daawan doontaan
intaas iyo wixii ka dambeeya intaan isaga soo noqon doono waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. رجعت الأحباب بعد غياب قلبي رفرف يا ميمي والله زمان يا أحبابنا والله فتح نور عشجر الدار بيتدلى والله زمان يا أحباب